سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونكسن داوضا يالمل ولباد جوغ تامبا قضا بداد ورركنا كم غلي دانتان وحاكم dagaaladii abid ugu cusla ayaa ka qarax gobolka Tigrayga ee dawladda federaalka Ethiopia weeraradii ugu cusla qaaday 12kii subaxnimo hubka Henragisa laga maqlay konfurta gobolka Tigrayga ay isweydaarsanayaan ciidamada Tigrayga iyo militariga dalka Ethiopia iyo milishiyaadka axmaarada oo kaabaya dagaalka ka qaraxay waqooyiga Tigrayga ayaa aad looga soo shaqeeyay sida ay dawladda Ethiopia ay wararka u qaaday safka ballaarada iyadoo 12kii subaxnimo wararku ka bilowday konfurta gobolka Tigrayga fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada TPLF afayeenka TPLF ayaa sheegay in dawladda federaalka Ethiopia ay gabi ahaanba xabad joojintii jabisay dagaal aad u culusna ay ku soconayaan gobolka Tigrayga saacadihi la soo dhaafay hubka Henragisa isweydaarsanayaan xogaga Tigrayga iyo ciidamada Ethiopia ee duulaanka aadka u weyn ku qaaday waqooyiga Ethiopia guud ahaanba laga maqlay gobolada xamaarada ee ku tirsan deegaanka Tigrayga iyadoo maalmihii ugu dambeeyay dawladda Ethiopia ay diyaarinaysay weerar ka dhana xogaga Tigrayga ayaa weerarka ugu horeeya wuxuu ka bilowday koonfurta gobolka Tigrayga iyadoo halkaasi hubka aajka u culus ay soo adeegsanayaan xogaga TPLF iyo militariga dalka Ethiopia oo taageero ballaaran keenaya maleeshiyaadka xamaarada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 24 bisha 8 2022. haddayna u gudagalo wararkeenni oo faahfaahsan abaarihii 12kii subaxnimo ayay weeraro xooggan ka bilowdeen koonfurta gobolka Tigrayga iyadoo halkaasi maalmihii ugu dambeysaba ay isku hor fadhiyeen ciidamada TPLF iyo militariga dalka Ethiopia oo ay kaabayaan maleeshiyaadka axmaarada noocyadooda kala duwan 12kii subaxnimo ayuu dagaalku ka qarxay koonfurta gobolka Tigrayga iyadoo mar kali ah ay dhawaaqa Tigrayga TV-yada taageer ama afka Tigrayga ku hadlaa ee ka hawlgalka waqooyiga dalka Ethiopia ay qayladhaan hawada u direen ayna sheegeen inay duqeymaha iyo weerarka militariga ciidanka dhulka taangada culus ee Ethiopia ay koonfurta ka bilowdeen xaal kuna mar kali ah jawigiisu isbedelay dagaalka u dhexeeya dawladda Ethiopia iyo xoogaga Tigrayga ayaa maalmihii ugu dambeeyayba saasantiisa si weyn looga dareemay xuduudda u dhexeysa deegaanka axmaarada iyo xoogaga Tigrayga ayadoo dagaalku saaka uu ka bilowday 4 jiho xuduudda deegaanka axmaarada koonfurta gobolka Tigrayga deegaanka Raaya dagaalkuna uu aad u culus yahay hubka noocyadiisa culusna ay soo adeegsanayaan xoogaga TPLF iyo militariga dalka Ethiopia maleeshiyaadka deegaanka axmaarada oo aad u hubaysan ciidanka iyo booliska ee deegaanka axmaarada jamhuuriyadda faara maleeshiya noocyo badan leh ayaa weerar xoogan ka qaaday xuduudda axmaarada ayagoo la sheegay inay gudaha u galeen gobolka Tigrayga Tigrayga ayaa wajahaya dagaal culus oo kaga imanaya dawladda Ethiopia oo maalmihii ugu dambeeyayba hubkii ugu cusla u sii daabulaysay xuduudda deegaanka axmaarada afayeenka TPLF Getachew Reda ayaa qayladan afka furtay isagoo sheegay dawladda Ethiopia inay gabi ahaanba jabisay xabad joojintii aan cagaha badan ku taagnayna oo u dhaxaysay dawladda Ethiopia iyo xoogaga Tigrayga iyadoo dagaalka maanta qarxay uu caddaynayo inay gabi ahaanba burburtay xabad joojintii iyo wada hadalladii muddada dheer ay
federaalka midowga yuub iyo mareykanka iyo midowga afrika ay dabada ka riixayeen ee la rabay inay xal waara looga gaaro dagaalka muddada dheer ka socda qoyga ethiopia ee gebi ahaan barayaad iyo habsami socodkii dowladnimada dalka ethiopia ama ammaankuba uu guud ahaanba faraha ka baxay xaaladda dagaal ee mar kale soo cusboonaatay ayaa dabka ku sii shidaysa dhalinyaro badan oo mar walba arkaya in ethiopia nabad ah la arki doono oo guud ahaanba dhanka nabadda isku raacday sidoo kale dagaalkan ayaa la sheegayaa inay ka qayb qaadanayaan ururo heer caalamiya iyo ururo jamhada aad u tiro badan oo ka dhaqaaqa gudaha dalka ethiopia dagaalkan ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inuu ka culus yahay dagaaladii hore ee xoogaga tigrayga iyo dowladda ethiopia muddada dheer ku dhex marayay gudaha gobolka tigrayga iyadoo laga baqayo tigraygu gobolkaasi inay ku diyaariyeen dagaalyahanna aad u tiro badan oy kasoo kala ururiyeen dalweynaha ethiopia dhowaan ayay sheegeen jamhadaha ka dhaqdhaqa gobolka oromiya gobolka benishanguul gumuso inay ka qayb qaadani doonaan weerar kasta oo lagu qaado waqooyiga dalka ethiopia inay qayb libaxda ka qaadanayaan xoogaga tigraygana ay gaashaan buur military la leeyihiin dagaal kasta oo waqooyiga ethiopia ka dhacana inay naftooda u hurayaan dagaalkan ayaa laga baqayaa inuu noqdo dagaal faraha lagaga gubtay ama xoogaga tigraygu ay mar kale awood ay kusoo galaan gobollada axmaarada iyo guud ahaanba dalka ethiopia inuu waddo kale u furo ayagoo xoogaga tigraygu qaybtooda militariga ay in badan ku hanjabayeen inay ciidamadoodu gacanta sharciga ku qaadani doonaan guud ahaana dr abiy axmed iyo xukuumaddiisa ay saaxada dhaafin doonaan hase yeeshee weerarka hadda ka soconaya gudaha gobolka tigrayga ayaa waxaa bilaabay dowladda ethiopia oo muddo dheer diyaarinaysay weeraradana iyadoo la arkaya diyaaradaha guuxa ka dheereeya uu adeegsaday militariga dalka ethiopia oo duqeymihii abid ugu cusla ka fulinaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka tigrayga tigrayga ayaa ku waabaristay saaka weerara cir iyo dhul ahaa iyadoo sidoo kale khayradaanta xuduudaha gobolka tigrayga ee aada u badan tahay militariga dalka ethiopiana uu qaaday tallaabo lama filaan aha sidoo kale dalalka midowga afrika ayaa khayradhaan weyn kasoo saaray weerarka ay qaadeen ciidamada ethiopia saaka ee ku wajahan guud ahaanba gobolka tigrayga iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda dhemeke mukanen uu sheegay inay ciidamada axmaaradu ay u diyaarsan yihiin gebi ahaanba t b eleven sharciga horkarana awoodda ciidane axmaaraduna ay waayadii dambe aad u sii koraysay sidoo kale xoogaga tigrayga ayaa ciidamo aad u tiro badan maalmihii ugu dambeeyey kasoo daabulayay xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka suudaan ee dariska la ahaa gobolka tigrayga iyadoo ciidamo aad u tiro badan tigraygu ay kusoo tababarteen gudaha dalka suudaan oo dhalinyaradii dhowaan ka dhacday gobolka tigrayga waayihii horey dagaalada culusi ka bilowdeen gobolkaasi dhalinyaradan ayaa la sheegay inay mar kale dalkooda dib ugu soo noqdeen si ay uga dagaalamaan ama gebi ahaanba xoogaga tibelef ay garab u siiyo dagaalka ayaa maanta aada culus isagoo marba marka ka dambeeya dagaalku uu waji kala yeelanayo tan iyo kulanti dambe wacan salaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu